qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland una qaabilsan golahaasi dabagalka dhaqaalaha oo maalmahanba ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Cirigaabo ayaa soo gaaray degmada Garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag waftiga ballaaran ee xildhibaanada oo kala ah xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba iyo xildhibaan Salaban Diiriye Barre iyo xildhibaan Hiirad ayaa markay soo gaareen degmada Garadag waxay kulan ballaaran la qaateen maamulka iyo baahda dhaqanka degmadaasi kulankaasi kadib waxay si wada jir ah xildhibaanadan ka socday golaha wakiilada Soomaaliland iyo maamulka degmada Garadag way weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag gaashaan la sare Maxamed Digaale Saciid iyo Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi Xeero waxay si wada jir tacsi tiraanyo loogu direen Allaha u naxariistee samataris Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo maalintii shalay ku geeriyooday caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana Alla uga baryeen marxuumkaasi inuu rabbi jannooyinkiisa ugu deeqo qoyskii qaraabadii iyo dhammaan shacabka reer Soomaaliland Samir iyo Iimaan Saadiq ka siiyo odaygii weynaa ee golaha guurtida Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo maanta mar dhowtana loo soo sheegay geeridiisa aad iyo aad ayaan ugu xunnahay waa geeri naxdin leh odayga Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo ehelka iyo qaraabada iyo ubadka iyo asxaabtiisi iyo golayaashii iyo guud ahaan qaranka Soomaaliland Ilaahay sabir iyo iman ka siiyo Ilaahay sabir iyo iman ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un intaas ku soo koobay taxsiin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan waxaan qaranka Soomaaliland dhan taxsiin tiraayo looga dirayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa odaygii buddhiga u ahaa amniga iyo dhidibada uu nabadda ku taagan tahay qarankani ku naaloonayo oo maanta duhurkii ku geeriyooday cisbitaalka magaalada Hargeysa International Hospital berrina 9ka subaxnimo aas qaran loogu sameyn doono tuulada Toon oo 14 kilomitir koonfurka xigta madaarka Hargeysa marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi tiraan looga dirayaa dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ummadda inta af Soomaaliya ku hadasho meel kasta ay joogaanba waxaan si gaar uga sii tacsiidinayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo ooridii uu ka baxay waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iman naga siiyo waxa uu geeriyooday maalin Jimco ah oo bil Ramadaan ah maalin khayr qabta ah waana calaamadaha lagu yaqaano sida diintu noo sheegtay qofka muuminka ah ee muslimka ah ee ahlu jannada ah ilaahay waxaan uga baryaynaa inaanu marxaati ka cunoqon u nahay inuu ahaa qof ahlu janna ah ilaahayna jannadii uu ka waraabiyo bismillaahi suma salaatu wasalaamu ala rasuulillaah inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun ilaahay baanu uga baryaynaa inuu naxariis jannada ka waraabiyo Xaaji Cabdikariin Yuusuf Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe oo ahaa runtii haliyay qaran oo qaali ah nin weynoo guurtiya oo rug cadaaya runtii qaranka Soomaaliland wax badan kaga suntan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto guud ahaanna waan ka tacsiyeynaa qaranka Soomaaliland iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo caruurtiiba waan ka tacsiyeynaa isagana wax leenahay Ilaahay jannadiisa waa ka waraabiyo raji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun waa geeri naxdin leh Xaaji Cabdikariin Xuseen oo maanta ku dhintay Hargeysa waxaan tacsuud darayaa qaranka Soomaaliland dhammaan siiba qoyskii iyo caruurtii ka geeriyooday Xaaji Cabdikariin Cabdikariin taariikhda waa garanaynaa wuxuu ahaa aasaasihii nabadda Soomaaliland wuxuu ahaa aabihii qaranka Soomaaliland Soomaaliland baa uu agoon aabihii uu dhintay Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samir yahay dhammaantii baa naga siiyo isagana shan falso ka waraabiyo qowlka xaqana ku sugo wabillahi tawfiq inna ilaha wa inna ilaahi raaji'uun waan tacsiyo dirayaa ehelkii qaraabadii xukuumadda Soomaaliland dhimashada uu maanta dhishay dhintay allahu naxariistay Cabdiwaraabe Cabdiwaraabe laascaan rudba Cabdiraxmaan looga bixiyey beru waa howlgal u yimid aad iyo aad nin qaaliya buu ahaa ilaahay sabir iyo iimaan dhammaanteen baynu ka siiban ilaahay weydiisanaya tacsida ehelkii caruurtii xaasaskii dhammaantood waxaan leeyahay iyo xukuumadda Soomaaliland qiimo leh Xaaji Xaajigaas oo adduunyada kaga tegey wax wanaagsan inshaallah akhriyaa wuu la tegayaa shakhsi aad wanaagsan buu ahaa waan la soo koobi karayn
magaciisa marka runtii qof arkay qof aragba waa la yaqaan oo soomaaliyana wuu ogyahay. Waa shaksi aad u wanaagsan, maalin wanaagsanna waa dhintay, maalin keyrna wuu dhintay oo isugu jirta Jimce iyo Ramadaan. Aad iyo aad maanaan maqlay hadda xildhibaan oo sheegay xildhibaanada aad iyo aad dee waa xaq weeye, geerdu waa la dhimanayaa. Laakiin waxaan caddaynaynaa inuu shaksi wanaagsan ahaa oo wax wanaagsan adduunyada kaga tagay. Cabdi Salaad Jaamac, Star TV, degmada Garadag.